عندك انت سمعتي بدل الدمر يا استقبلنا عيد مبارك يا سيدي الله هيني كل العام وانتم بخير ان شاء الله من سيدي الله هيني جو جو دي حدنا حد اصلا كان اجني كامرد لايف كحد اصلا كان اجني كسيتا ما شاء الله دتكي ونصريان وإذرتان لداغوغوين لايف كنو هيرين وإذرتان لغايمويين مي حدنا سي ميل او ايغا او نيم غاي نو ميل ني جارتي انا حدنا او سي كدرن انا ني جي ان شاء الله انا لايك شير كومنتي انا نو بيا ربنا سي انا يو ميل ان غيرنو ما شاء الله اوبسينو ات اوبسينو ات كسيتا عندك نو هيريان اوبسينو ات سي انا يو ميل كغيرنو بدال كان اوبسينو ات انا انا معنا لايك شير كومنتي اني ولا لا جن ان اني اي شام حسن ليبان ما شاء الله يا سين سجلي فيديو وان تير كلنا هذا الجروب كي اسودين يا دحف اسمح فدينا كسيتا مركزي ارغاتا ايغنا وهي هذا الشيء تخرجي كلي بدا ان شاء الله كلي انا اوتسغي اوتسغي انكوين يا تاس نبيتي كله إن شاء الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أين كوريجي هاد نيكي سجوا معايا معنا معلنك أو مي كوريجي معلنك أو بروك السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ولا علينا عقالي سين سلام بقولي توني عفرته Mesha salanta isin samarsio isin salamo shujaa wa mapenzi kijana originali Eden kijana fake meshujuu na mekano okay absolutely wow. okay muhimate au da dego maywa and Somali Bantu group, Somali Bantu boys, Kismayo, studio Ali Adan, at the meaning of it, Marco Ores, subscribe, and then take over the key or Niso Sari Kara, I don't cry, I sing it and I take Niso Sari Kara, and German out in Dao Dine, Indian in Dao Dine, Indian in the Gays Dine, and wakacha ni digeysi dayne dadkini sasar lahayn isin way isin adini dam adini dina amartona ayni digeysi oo in daawada ay kornin kaade marka ni sheego marka walaal yaal kaano sin salaamu in boqol toona farta qot semeno ina commenting is subscribe iyo like intaasa ni gootsan ina sin gootsan walaal yaal kaano muhiimad ma yahay qofka walaalka marka uu soo saangay marka fanaan uu soo maray markii ama hadi chat list markuu yahay meel aan baahin yahay walaashay ya korongaade jar mala korni ka gaad karne amerika korni ka gaad ay nahay ni korni gaad kare isin wa walaal nyoge tena qotte menin ke ena korni gaadona isin adu korni ka gaad way tona ay korni gaad kare jiwaad me ko ese wa maya marka me sin ku toogoyne marko hore so muhiimad walaal yaal kaano khaalige me sin ku toogoyne ina subscribe ni saarto na o channel kaano sa ulo so tin channel kan sidi in la soo tena yaal sin kara we hey onu bas is banaan dikne sin na men ka meni ka ha karo tena marka le meni ka karo tena en subscribe subscribe sin adin saarne marka si ku ogaadsan marka wali uu nusan indigoyne hasan indigoy marka qolali halkaan ma isin qotidaane subscribe like comment iyo share inta saani yelno idin qorali ah hadi aad aanu ma sinting dadki kalena iyo ka dhigaysaa tena codke kale Hai assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh aniga wa shuja wa mapenzi kijana originali kijana fake kama mudhe nawe afsiwa kama mudhe kijana fake
lakini mimi ninakuje mesh marugo fiti wakachalewe bantu fake managet karo wakacha mukijero mecha uzuya upaka wakacha kagal tumare no maya uzuya wakacha kagal bhai wakacha me business is alive wala le alkan maka nara swada adena ek wreji ninke wala alkan ahai daher me sankate kena me daher me hisat mukijero Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wala lagu ya ma family ge ya ma faniske. Daman bantu wale boye ba mele ya milul de sen rutan anego ya si lo kodo ni bantu boys kis mayo. Dalanyer kis mayo kumele sen bantu boys kis mayo ni bato studio ale adan. Nanga sil kooday wa zeni boy walaalkiina oo wiilkiina marka meesin ka dalbadaana kulay adiin dhalay tan isna oo banaan ku nisbiina qabwa wala sin qabad adiin dhalay tan tiiriya garay tii maanta rooy tan xaaladaan aan muqaabal ka aanay ku sugan dadaal dheer soo marnay alxamdulillaah intaasna in gaarsii ilaa kusoo idinkan gaarsii hadii idinkan gaarsii maanta alxamdulillaah inta aniga haysan madaano inta yar haysan madaan hadii anigu oo toonkuno fuluuris aniga haysan toonkuno family aniga haysan camal marka meen baanay toontas kun toonkalna korto hadii 20 haytan 20 kas 20 kalna aragno kulay share commenti like intu batata meene wa wax iski easy wa hal mar saas aad iska dhaaso kulay walaalkaaga diyal maradi en commenti si kibiido commenti dir gelina neet sheertan wa biswaib adweena qaw kiskis la qof walba di dhaqan yar oo qof aad dhiiqan ka jira de maanta aniga oo maarigta dhaqanno ama de aniga maanta booreysan aniga dad dhiiqan ka jirna ama aniga dhiiqan ninka jira marka meen baangna insha Allah diinay naam do bitcoin arwayta malee weyni maalo marka meen baangna diinay naam do beri saacadan boqol karajeena diinay naam do adiyana weena bantu boos kisma adiyana diir diiga ayar maan diiga en ayar maan adiyana diig oo laalugu aniga enamo arurti aniga ena digaano hadis kumid ee oo maaragtay tigi jeedna maaragto jireer ba siir sheegay adi deegi le moqtay bilalan ini aa jireer laaro bilalan kuriye kale markii digaan meesha tigi jeed hadis ku digaan ee meel jeena insha Allah bir saacadan hada lixda doorna maay bir saacadan lixda doorna meel jeena boqol ku kuno oo kiki arjeena dafnuurisna boqol ku kuno kiki hadii la in aan do kulay mustar alay ku wareejiya maashu Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh Somali Band to Boys Smile mashallah mashallah assalamu alaykum dadankay dadkiireen mashallah aad iyo aad assalamu alaykum aniga magacaygu ku bilaabo Cali Hassan Umar subhanallahi laakin saasmeen salaam marka dadka janankay kiireen aad iyo aad assalamu alaykum aad iyo aad assalamu alaykum maadaama oo video yal kaano aad iyo aad kiireen dadka sin kiireen aad iyo aad assalamu alaykum masha Allah kuma santan taas midas wana sin ku faraxsan masha Allah maadaama video kan daawaytan laakin waxa sil jaclaad lahaa ina oo like ta comment ta share ta follow ga nisi gudbitana jaclaad lahaa idin ko raali please and please ana atsiray way masha Allah taasi atana wana sin salaami aad iyo aad sin salaami dadka ismaantan deesidoon si walaal qani sheeg id kala ma ah tan leebay tan leebay deesidoo ita bes adrun le sheego isbeena sheege tan leebay deesidoo ita bes ikan id kala deesidoo ita midirabo
marka waxa sidii lahaay maasha Allah aad iyo aad u mahadsantaan kordhina qaadin jeelaal lahayn hoosna isna nigaasan kordhina isna nigaasan madama laal hayn leeta maasha Allah salaami aad iyo aad u salaami anoo magaca ku bilaawo Cali Xasan Umar ku maader dirbaaya maasha Allah salaami aad iyo aad u salaami pass kullu ay walaalkay oo yaraan kaayna ay aadana musta abdel yaraan kaayna tiin kooy abur shay madufa falo bintu gay Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh walaal yasin salaami Eid Mubarak yasin lay maasha Allah missing anoo caawiyaasana like comment share inta sasin qosan sana hormar min gaar siyaasan sana wan hoos min dhigi kartan inta sasin qosan ahaantay mustar abeel ay si walaalo aan si sheegan way ninka gurubka tirsan walaale welcome sin qosan inta sasin qosan wan sin salaam assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh ay baan wareejaadan isaac boy Walaan wala amow me ayaa Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ningan si loora moy kusoo tena yaraanka team kuway team Somali Bantu boys ta anta ay salaame yani friend iska oo ninkirinya studio Ali Aden may bas yin la inta eid mubarak I say eid mubarak ma sha Allah idan eid ilaahay ni karsiyo marka la leegi ya Ameen. Ida idiye ilaahay ni gaarsiyo. Ameen. Ida idiye ilaahay ni gaarsiyo. Ameen. Soonki soonni ilaahay no aqbalo. Ameen. Okay. Alaas duacadi lama duacadi ka darsi bi ahay. Marka walaalay meesim dhalahay. Kan mishin faala. Ha. Ani studio meel leena kulan kalkeeno marka idin kale kalkeey kartan sababtoo ah like share tabati yani nin qawtona studio ina ko ya dir gelina ni et like your share your commenting ya ha agal yoran baako ready baako okay mashallah Eid Mubarak wehe oo maanta si Eid Mubarak si lay studio Ali Aden wehe kirin mo Eid wanaagsan ninkan si loo warbo yadin si iska celiyo mar labaad yaraanka team koy oo ku magac dheer iyo tag boy okay okay Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh nikasay abdul warmoy walaalkeen master abbas yare way kastaan ashaabta no hirin iyo gruubki no hirin dhamaan teena seen wada salaam kastaan welcome salaalay sidowada aad iyo aad maasintan asxaabti noo hirin dadkii daawadooyaan dadkii mar waqti walba ayaa gudiga kaalda socdaan aad iyo aad oo maasintan kartaa taa kale tahay balsamay mahad aliyan maadaama dadkii kaana daawadooyaan aad iyo aad maasintan walaalahayga yaa la jaansan dhaalay kastaa madax korsha ay saarantaan taa kale tahay mar waayay waqti walba videogaan like iyo share iyo follow walle wax walba inaad salaataan lan baahay kastaa si aanaga koran ka laayne balse maanta hadii aanu koran kano ay korninki walaalahaan sama ya marka aad iyo aad maasintan leysan dhaalahay waqti walba taa share iyo follow ga korniga si aanaga koran ka laayne abdi anaga hooseyna idinka korleen gaalsan assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh okay
السلام عليكم أصحاب طوائف السلام الصومالية مركز تاجوكين السلام عليكم أصحاب ميسن لي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا سانك باي عامنا الله تعالى بركاته أنا عامنا عمر حسن أتي على سينكو كمات إلي أنا جروب كنت حجر هذا استوديو anigo ah maamulu sharaf ah oo ka mid ah team Somali Bantu grupka maysin lay walaalahay meel kasta isin grupka maysin lay adu video yar kan as aragta commento like share in isin tartanin ku dadaala isna korneen gaad korta walaalahay qaaliga meel kasta isin grupka isna korneen gaad korta sin salaami meel kasta isin grupka na sin salaami نين سوري إيد مبارك إيد ناكسن سومالي بانتو بوس دمانتي سلامة الإيديد ميو بروكتان سلامين تان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته رحمة الله تعالى وبركاته هدايا نو دنسين سيقالينو حوغا سنوغينو وا ولالكينا وويلكينا مانتا عدسغانك دنبي مئي أنا بانتو بوز كسمايو دمان تاينو تيم كاينو دمان ميت مغاني مال أو كايلي روب أغايلي روبت أوزايلي روبت أبادايلي روبت أبادايلي روبت هذا كين إنك يراي يري يريسك هاي منيوك هاي مركا أصحاب
هاد انا تنور بن وكل جن انا يا هذا كان انتي ببيينا وتسغانا انك دمبي او انا اقصد لهايني ديت كنو هريان كو اقصد لهايني ماي ايو ان هذا عدين بانتا انتي فيرس لايت مود لايت يا دائف لغات سيجيوانا يدير قيدين لاني اتكسي نعايا تيربتان نامانا من نعايا وكوس انا هذا دينا حمانت مكفيرنا دينا سمانتا كفيريان هذا عايتين تعدان ينك دقالة لأني وحانا يديدين هاي شاتمت أتغانا كدنبي ماي سومالي بانتو بويز تسمايو إنا قرأة تولي شي سومالي بانتو بويز تسمايو إنا قرأة لايك تا كومنت ديجا شير تا كدنبي يا أمي عزيزان نيكا تلقوا هنا سنبا رغوية تن مستم جيرتا وقتي لايك تا شير تا رغوية المياه لايك تا شير تا كومنت ديجا كلي